وعيدة عيدة عيدة عشير يدرس وانا قبال عيد العافية عيد مبارك عيد وانا سن كعيدة وعيدة عيدة عيدة عشير يدرس وانا قبال عيد العافية عيد مبارك عيد وانا سن كعيدة dhamaan suuqyada camira waynu isii idamato kale arurtiyayne eroluhu dhamaan suuqyada camira waynu isii waciide ciida ciida cashiiriya daris wanalba idul caafiya ciid mubaarik عيد ونكسن كعيدة وعيدة عيدة عيدة عشير يدرس ونقبى عيد العافية عيد مبارك عيد ونكسن كعيدة عما هندوني دا عيد كستو مسلنا وعشو ينكي فرحة دي عيار عدنو هاي عما هندوني دا عيد كستو مسلنا وعشو ينكي فرحة دي عيار عدنو هاي وعيد عيد عيد عشير يدرس ونقبى عيد العافية عيد مبارك عيد ونكسن كعيدة وعيد عيد عيد عشير يدرس ونقبى عيد العافية عيد مبارك عيد ونكسن كعيدة وعيد عيد عيد عشير يدرس ونقبى عيد العافية عيد مبارك عيد ونكسن كعيدة عالم كابا دمار عداني مادو العابدا نبعانو بدن عيارها كتما عالم كابا دمام عداني مادو العابدا نبعانو بدن عيارها كتما وعيدة عيدة عيدة عشير يدرس ونقبى عيد العافية عيد مبارك عيد ونكسن كعيدة وعيد عيد عيد عشير يدرس ونقبى عيد العافية عيد مبارك عيد ونكسن كعيدة بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود يا الملكستان نقد داود إنسان كسر دوادا برنامج كيل سريع إستار كبح تلفيشن كعالم جاي إستار وان كوي جدونه سيدي مجال دا عير قبل لوجا عيد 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 الفطر جا سيدو كلنا داود يا الانتان برنامج كان كوجود كنا واحد كدا وان دون تان سلامها هي هم بليا دا شعب كمجال دا عير قبل هوضع عمرين يان ومضى مسلمين ee ku nool daafa caalamka waxana barnaamijka hadii rabi idmo idin la socodsiin doona anigoo ah Cabdiraxmaan Axmed Ilsar balaynu ku horeyno qudbadihii masuuliyiinta gobolka Sanaag iyo degmada Ceer Gaabo iyo waliba qaar ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Sanaag u jeediyeen marka laga yimaado muqaalka garoonka Daalo Stadium oo ahayd halka salaada ciidda loo astiyay tukashadeeda ilaahay waxaanu baryaynaa inuu khayrka inoo kordhiyo raxmadana inoo kordhiyo nabada inoo kordhiyo nabada inoo kordhiyo ilaahay shaasay moodiisanayna hadaan nabadi jirin la ciidi maayo khayr la heli maayo ilaahay waxaynu weydiisanayna inuu nabada inoo adkayo
waxaan ku doon ku soo qatinaya diwaan gelintii ay noo bilaabmaysa wadanku waa tartan gobolada waxaan codsanaynaa in si fiican loogu diyaar garoobo macaarad male maxaafid male reer sanaag intaynu leegnahay aan ku mintid maan ku dadaalno hana iska ilaalino inuu laba jeer gallo ofoodkii naga khasaaroobo maxamed calaas dhammaantiin ciid mubaarak marka hore idinkaan idin ducaynaya intaan ducayn laxooyi dadkiina soo soomay ee reer ceergaado ee halka isugu yimi ee sadaqada bixiyey ilaahay salaada haydin ka aqbalo dhammaantiin haydna ka aqbalo ilaahu salaadii iyo soonkii iyo rukucdii iyo sujuuddii iyo sadaqadaan baxsan ilaahu naga aqbalo waxaa jirta diiwaangelintii baa soo socotaa goboladu waa tartamayaan diiwaangelintu ma laha qolo qolo ma laha mucaaridku ma laha muxaafidku ma laha xisbi ma laha reer ma laha waxa weeye tiradeennaa faraha badan ayaynu doonaynaa qof kasta inuu isdiiwaan geliyo oo inankiisa diiwaan geliyo oo gabadhiisa diiwaan geliyo oo ehelkiisa diiwaan geliyo mifadlakum diiwaangelintaasi qolo ma leh wadaniyiintaa leh goboladii waa ka warhaysaan tiraday marayaanna waa ka warhaysaan waxaan ka baqayaa in la yidhaahdo ceergaabo gobolba ma aha waxaan leeyahay gobol ahaan gobolkii sagaal maanta waxaa laga sugayaa inuu magac keeno inuu tiro keeno inuu horumar keeno mifadlakum diiwaangelintaana xil weynaan iska saaro muraadadeena khaaska iyo kuwa caamkaana ilaahay noo qabal salaam dabadeed awalan waxaan idinka sidaa madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane axmed maxamed maxamuud siilaanyo salaan madaxweyne oo uu yidhi guud ahaanba gobolka sanaag iga gaarsii salaan kullu caam wa antum bilkhayr salaantaana waynu ka guddoobanay intaa dabadeed walaalayaal ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iska leh ilaah inagu simay maanta ciidda ciidalfitriga oo aynu soo soonnay soddonkii rabadaan ilaahay baynu mahadnaqaynaa ilaahay waxaynu ka baryaynaa acmaasheenna saalixaadka ah ee aynu soo samaynay ee ah rabadaantii aynu soonnay sadaqaadkii talaawatulqur'aan tahajudkii taraawiicdii iyo dhammaan camalaadka khayraadka ah ee aynu soo samaynay ilaahay ha inaga aqbalo diiwaangelintii sidii la sheegay waxaynu nidhaahnaa had iyo gooraale gobolkeennu waa gobolka gobollada ugu ballaaran waana dhab boqolkiiba afartan baynu nahay waxaa laynaga doonayaa inaynu xaqiiqsino oo muujinno oo codkeenna aynu soo saarno haddii ilaahay ka dhigo miyi iyo magaalada inaynu codayno sow diyaar uma nihin ilaahay waxaanu ka baryaynaa ciddii khamriga iyo waxyaabaha kale kariban keenaya ilaahay inuu soo hadeeyo bal aynu eegno shaarciyada magaalada ceergaabo iyo waxa ay ciidani ciidihii hore kaga duwan tahay run ahaantii waxaa ciidani ciidihii hore kaga duwan tahay magaalada ceergaabo gudaheeda oo markii ugu horreysay laga hirgeliyey wadooyin laamiya kuwaasi oo qurux iyo bilic gaar ah u sameeyey magaalada iyadoo ay fududaatay isu socodka gaadiidka iyo dadka xilligan ciidda haddaba intaasi kadib telefishinka caalamiga ee star oo kamaradda la dhex qaaday dadweynihii halkaasi ku tukanayay wejiyadooda laga dheehanayay farxad ayaa waxa ay hadallada ay hawada isu marinayeen ka mid ahaa ciid mubaarak kullu caam waantum bikhayr halkan waxaan tahniyad uga dirayaa dhammaan muslimiinta ku nool kownka ilaahay uu abuuray dhammaantood gaar ahaanna waxaan u dirayaa waxaa luqadda soomaaliyeed ku hadla meel kasta joogaan khaasna waxaan ugu dirayaa somalilan iyo shacabkeeda waxaan u rajaynayaa ciiddan ciidda xigta inay nabadqab iyo bashbash iyo barwaaqo ku gaadhaan gaar ahaan waxaan salaamayaa madaxda xisbiga wadani heer qaran iyo heer gobol gobolladoo dhan iyo degmooyinka iyo tuulooyinka dhammaantood waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida ilaahayna ciid bismi illaahi raxmaan raxiim ciid mubaarak ugu horrayn waxaan salaan aada iyo aada u ballaadhan u dirayaa madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan madaxweyne ku-xigeenka golayaasha qaranka taliyayaasha ciidamada gaar ahaan taliyaha ciidanka buliiska jenaraal cabdilaahi fadel iimaan dhammaan ciidanka buliiska saraakiisha saraakiil xigeenka debleyda iyo xaasaskooda meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak
عيد مبارك عيد مبارك نقول عيدا وحال ما هذا وين علنا يا إله نقصو ما أنت نقصو أنت مدد يا صوص ومنين صامفل أو ما أنت أنا قا عفمات قبلنا كصامفل راي عيدي عرفه عيدي صان عيدي صان صان عيد الفطر دي وحن هلك السلام كسلام يا دمان وح مسلمين تا قارة وحن قارهان سلام يا تليا عيدا كبوليس كا لبده تليا حجين هو جامدة عيدا كبوليس كقبل كس سناك أوردن يا حاسس كده waxa kala soo salaamay shacab ka reer ciiri gaaba ee hadii jeer nagala qayb gala nabad galiyada nagala shaqeeyo oo qashooda wax garadkooda in haweenkooda aad iyo aad baan ugu hamaa maalinta ciid ee munaasabada aan ka faa'iideysanay wax leeyahay hambalyo allah ay nala jiraan leeyahay nabadna ay noogu socoto waxaan dhamaan u jiraya hambalyo iyo bogaadin dhamaan shucuubta caalamka islaamka guud ahaan gaar ahaan waxaan u diraya wixii Soomaaliya ku hadla gaar ahaan waxaan u sii diraya shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan aad iyo aad u riyeeyay waxaan balaynayaa halka kamaanteena TV-ga Star TV iyo aadumti shacabka iyo munaasabadii masalada ciid kamaanta uga qayb weyn oo qayb leh wax ka qaatay si wanaagsan farxad iyo qiimo wax leh ma taqana in uga taqana Dubai taa waad maalintii qiimo badan oo ka duwan maalmihii hore ciidihii hore sida maanta gobolka Sanaad looga ciiday gaar ahaan gobolka Sanaad maanta waxaan runtii u dirayaa baaq dagaalada ka jiray meesha la yahay sool shacabka reer sool waxaan leeyahay nabadgelyo ku soo dabaala wada hadal ku soo dabaala dhibaatada iyo xungulufta kale ka idin dhex martay waxaan jecelahay inaad matqana ka soo noqotaan bismillaahir rahmaan rahiim assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh waxaan ciidan farxad leh ee nabadgelyada iyo barwaaqada leh aan ka salaamayaa halkan dhamaan umada muslimiinta meel kasta oo joogan waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhair ciid wanaagsan ku ciida waxaan idin barayaa ilaahay idinka barayaa wixii xanuunsanaya iyo wixii colaado ku socdaan iyo wixii muraada laba in ilaahay muraadkooda oo san siiyo ilaahay waxaan ka barayaa wixii colaado ka socdaan colaada fadliga bisha Ramadaan ee barakeysanayna soo soonay daraadid ilaahay colaadaha inaga joojiyo iyo dhibaatooyinka oo ilaahay muslimiinta burcad isku mariyo beerkooda waxaan kaloo halkan dhamaan ka salaamayaa umada muslimiinta umada Soomaaliyeed meel kasta oo joogan gaar ahaan umada Soomaaliland gaar ahaan umada gobolka Sanaag waxaan ilaahay uga baryayaa raxmad wanaagsan oo khayr qabta barwaaqo nabadgelyo ilaahay faldigii waxaan ka baryayaa bisha barakeysan Ramadaan soo soonay daraadeed ilaahay nagu badbaadiyo naguna caafiyo naguna barwaaqeeyo dhamaan waxaan kaloo halka ka salaamayaa saxaafadda baa saxaafadda iyo wariyayaasha sida hagar la'aanta mar walba uga qayb qaadanaya horumarka bulshada magacaygu waa Shabaan Cabdiraxmaan Jaamac ku nool magaalada Ceyrgaab waxaan salaamayaa munaasabada ciidda umada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto gaar ahaan Soomaaliland gaar ahaan gobolka Sanaag iyo inta magacayga muuqay garanaysa waxaan idii leenahay barakallahu lakum barak taqabbal Allahu minna wa minka jami'al a'mal as-salihat sanadka sanadkiisa xiga bash bash iyo barwaaqo iyo nimco ayaan Ilaahay idii weydiinayna kullu caam wa antum xabiib Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala sabihi sayidina Muhammad assalamu alaykum waxaan idilaanahay dhamaan ciid wanaagsan ciid mubaarak ciid wanaagsan kullu caam anta bikhair ilaahay sanadkaas sanadkiisa aynu u gaarsiinay nabad qab iyo barwaaqo iyo bashbash iyo barwaaqo ciid mubaarak waxaan leenahay ummada muslimiinta meel ka joogtaan hambalyo hambalyo ciid mubaarak baan leenahay ciid mubaarak assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh kullu caam wa antum khair waxaan salaamayaa dhamaan asxaabteyda iyo ehelkayga meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay ciida ciideeda ilaahay nabad qabay nagu gaarsiiyo Star TV na waan salaamayaa asxaabteedii walaal afurina halkan ka bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin wa salaatu wa salaam ala rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam awalan waxaan salaamayaa ummada muslimiinta meel kasta ay caalamka ka joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak kullu caam wa antum bikhair taqabbal allahu minna wa minkum salaam min a'maal waxaan kaloo salaamayaa asxaabteyda wixii magacayga iyo muuqayga garanaya meel kasta ay caalamka ka joogaan waxaan salaamayaa aan Star TV oo nagu soo dhaweeyay barnaamijka kan waxaan salaamayaa dadka jooga garoonka kan aanu imika ku tukanayno ciidda dhamaantood ciid mubaarak meel kasta ummada muslimiinta ay joogto waxaan leeyahay kuma caamtu bil khair ilaahay ciidda ciiddeeda nagu simo dhamaan waxaan ka salaamayaa ummada muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan salaamayaa labada saddexda gola qaran madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland gudoomiyaasha xisbiyada mucaaradka dhamaan meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay ilaahay ciidda ciiddeeda bash bash iyo barwaaqo iyo nabad
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك عيد مبارك وحن سلام يا دمان ومضى إسلامك ملك استيجوجان وحن له عيد مبارك حن كل سلام يا دمان فاملي ملك استيجوجان عيد مبارك عيد مبارك بان الله هاي عيد وناكسن ويان لهاي عيد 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 إذا كلا إلهي هاي أنا قارسيو الحمد لله عيد مبارك عيد مبارك وحن هكا سلام يا دمان ومضى سومان لان ملك استيجوجان وحن له عيد إلهي صدق رمضان صوصا من إلهي نقبله وحن هم بلي قارة ودريا حاس كيجا هندا على بكريان تيدا دمان قويس كيجا ومدة سومان لان ملك استيجوجا وحن له كل عام وأنتم بخير. بسم الله الرحمن الرحيم هم بليو مناسبة ده عيد الفطر ده أوجد وحن هم بليو ودريا شعوب تا مسلم ملك استيجوجا قارة هان شعبنا جمهورية سومان لان مالنتا مناسبة داوين عيد الفطر جاء إلهي وحن كبر يا إلهي ونجاق بلا أعماشي ونعكسني نسوق سمين إني بشهر رمضان وحن سجارة هل كانوا السلام يا مدحونا تمريد الشمال لان يوم السوريين تقول يا شقرن كجودهان وأن لا يحي إلهي هني جوجر شيء عيدا عيدا نبض غبي عافمات وحن صدق له أن هل كان إلهي نجبر يا قرن كين تمريد الشمال لان وعلى أذك ينبت جليد ينوسيات كاتو ديمقراطية دو ينوسي حقيقتها دولة نمد دو ينوسي حقيقتها الرحمن الرحيم عيد وراكسن وحسم سلام يا دمان مسلمين تا ما أنت كعيد السفر حدا وحكروا سلام يا دمان عيد كبليس كا يوريه هذا يوبت كودا وحلاه يا دمان تيم بكو عيد نبت جليد يو عيد وراكسن أنت أكذب وحن مر لبعض يمر صدحات يمر أفراد بسلام يا دمان مسلمين تا عالمك كنول ما تكون عيدا عيدا فرحضنا الرحمن الرحيم الحمد لله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وحلك السلام يا رمان مسلمين ملك استوائي جوغان وحن لها عيد مبارك كل عام وأنتم بخير تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال وحن لها كعيدا نبض بشبش إيا برواغو كل عام وأنتم بخير بدوينها إسلام كأردن ملك استوائي جوغان وحن لها عيد مبارك شيء غير قبتك عيدا وحنا كان كسلام يا دمان تدوينها مسلمين تا خاصة إن دتك يهل كي يكون مول دبدة يجودها بقى خاصة جارحان صالح جاسن أذكرك يا الحمد لله رب العالمين عيد مبارك عيد مبارك دتك مسلمين تي هاي تسامحين دمان توت دلمان دتك مسلمين تا وحنا لنا هاي إلى هاي سنة كسنة كيسة هاي نقسمه هو مر نبت قليو يبرواقو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عيد مبارك عيد مبارك محمد السلام يا تدوينا هودان مسلمين تولى الله يودان والسلام قالوا حلان مدى هودان مسلمين عيد مبارك انتو بخير حلانا باش باش يبرواقو كعيدو سلام عليكم السلام يا تدك كل ميالا لعيكابو تمان معوينيات عيد مبارك وحن هم بلقو دريار دمان دوينها مسلمين تا كار هند دوينا هير سوماليلان على عيد مبارك عيد وناسك عيد عيد الحافية عيد مبارك عيد مروح عيد بلو دريا سلام دريا دوينا سوماليلان ميرك استيجوغان دمان توت رق يدمر ايان دريا سلام كل يلابا عيد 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 وناسك عيد ايان لما وحن همبليه ولكن وقد دريا عيد درت الشعب كمسلمين تميرك استي الدنيا ذك تشوغان خاصة الرير عرقابه وحن همبليه نيا قبل هاي كتشوغان مقالة مقدشة كعيد يا سومالي يا سلمى waxaan kala hambalyeeyay u dirayaa wiilasha Sheekh Cabdiraxmaan iyo Cabdalla oo iyaguna ku ciidayeen magaalada Kambala waxaan hambalyeeyay u dirayaa walaalaha iyaguna ku ciidayeen Muqdisho waxaan hambalyeeyay u dirayaa walaalahayga kale ee ku ciidaya dir dhabe Afrax Ciid oo Cali dadka ay ka mid tahay ubadkeeda dhamaan muslimiinta oo dhan waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida amalkan Allah inaga aqbalo taqabbal Allahu minna wa minkum salih al a'mal waxaan kala salaamayaa bahda Star TV iyaguna aad baan mahadsanayn Cabdiraxmaan aad baan mahadsanayn assalamu alaykum wa rahmatullah aad iyo aad ayaan u ciidnay ciid wanaagsan ilaahay baa mahadle waan soo soconaa ilaahay baa mahadle ciid wanaagsan ciid kale ilaahay uga gaarsii aad iyo aad ayaan nabad wanaagsan waxaan ku soo ciidnay Ramadaan fiican waan soo ciidnay ciid mubaarak baan leenahay ciid al-afya noo ku ciidnay gobolka Sanaaga magaalada Ceyrigaabo assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh magacaygu waa maxamed suud nuux waxaan u salaamayaa umada islaam meel kasta ay joogaan ciid al-afya munaasabada ciidka awgeed waxaan marka labaad salaamayaa TV-ga Star oo meel kasta oo ka mid ah dalka Soomaaliya oo Soomaaliga laga hadlo ka mid ah soo gudbiyo sawirka dhabta ah ee shacabku u qabo maantana halkan aan uga faa'iideysano munaasabada ciidda waxaan leenahay munaasabada ciidda oo geed ciid mubaarak ciid waxaan halkan ugu tahniyeeyaa tahniyada ciidda mubaarak ah Bashiir Maxamed Guutaare
dadka muslimiinta dhamaantood waxa leeyahay ciid mubaarak waxa salaamaya walaalaha meel kasta ay joogaan bismillaahir rahmaanir rahiim dhamaan waxa salaamaya umada reer Soomaaliland meel kasta ay joogaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland raxmiin maxamed maxamed silaayey marwadiisa waxaan leeyahay ciid mubaarak ciid mubaarak ciid mubaarak umada reer Soomaaliland meel kasta ay joogaan bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa xamse saciid maxamuud halkan waxaan ka salaamayaa umada ku hadasha magaca afka soomaaliga waxaan leeyahay kullu caam wa antum bil khayr rahiim anigu cabdiraxmaan macalin sharaf oo jooga magaalada ceergaab ee gobolka sanaag waxaan munaasabada ciid al fitrga insha allah taala aan hanbaliyo u dirayaa dhammaan dadka soomaalida oo dhan iyo dhammaan dadka muslimiinta oo dhan iyo dadka reer Soomaaliland oo dhan iyo dadka muslimiinta meel kasta oo jooga waxaan leeyahay ciid mubaarak magacaygu waa Ibraahim Axmed Cabdi oo jooga magaalada Ceergaab dhammaan ummada islaamka meel kasta ay joogaan ciid caafi ayaan leeyahay hambaliyaan leeyahay munaasabada ciid awgeed dhammaan hambaliya hambaliya bismillaahir rahmaanir rahiim asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu magacaygu waa Maxamed Saciid Ducaale waxaan salaamayaa dhammaan ummada muslimiinta ah gaar ahaan ummada reer Soomaaliland meel kasta ay ku nool yihiin madaxda qaranka ugu horeeyaan shacabiga kala duwan iyo gaar ahaan ummada reer Sanaag aan maanta la ciiday waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa ilaahay bashbash iyo barwaaqo hanu gaarsiiyo waa Sayid Cali Maxamuud dhammaan ummada islaamka iyo ummada Soomaaliland baa salaamaya sanadka sanadkiisa ilaahay bashbash iyo barwaaqo gaarsiiyo ilaahay ummada dhibka haysata ka saaro dhammaan ummada islaamka oo ducaynaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi waraxmaanirrahiim ciid mubaarak ciid mubaarak macal ciideyn ciid mubaarak waxaan meel kasta ku salaamayaa islaamka muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay macal ciideyn ciid wanaagsan sanadka sanadkiisa ilaahay barwaaqiyo bashbash ilaahay inuu ku gaarsiiyo muslimiintu meel kasta ay joogaan ilaahay kaalmeeyo ciid mubaarak maanta waa maalin ciida waa maalin qurux badan ummadda muslimiintu meel ay joogaanba gaar ahaan ummadda soomaaliland aad iyo aad baan u salaamayaa ilaahay haynoo dambi dhaafo wabillaahu magacaygu waa cabdirasaaq axmed halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay kullisan kullu caam wa antum bikhayr sanadka sanadkiisa ilaahay inuu ku gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo waxaan salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland axmed maxamed maxamuud silaanyo iyo dhammaan xukuumadda soomaaliland salaamayaa dadka islaamka meel kastoo ay joogaanba waxaan gaar u salaamayaa ciidamada qaranka jamhuuriyadda soomaaliland oo anigu aan ka tirsanahay iyaga iyo xaasaskoodaba waxaan ugu ducaynayaa bashbash iyo barwaaqo raxiim magacaygu waa maxamed bashiir ilaahay waa mahadleena soo gaarsiiyey ciidan barwaaqo iyo nabadgelyo nagu soo gaarsiiyey halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan shacabweynaha reer Ceergaabo iyo ummadda muslimiinta iyo faamiligaygaba waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr ciid mubaarak ciidka ciiddeeda ilaahay idin gaarsiiyo nabad iyo bashbash dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta caalamka ka joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak kulli caam wa antum bilkhayr sanadka sanadkiisa ku gaadho bashbash iyo barwaaqo anigoo magacaygu yahay maxamed xuseen maxamed waxaan halka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta adduunka joogto gaar ahaan ummadda soomaaliyeed adduunka meel kasta kaloo lahay siiba ummadda jamhuuriyadda soomaaliland waxaan halka salaamayaa dhammaan madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland golayaasha qaranka iyo dhammaan wixii magacaygu imuu qeyb ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ugu horeyn kullu caam wa antum bikhayr sanadkan sanadkiisa ilaahay bashbash iyo barwaaqo ha idinku gaadhsiiyo wasalaamu calaykum bismillaahir rahmaanir rahiim halkan waxaan ka salaamayaa wixii afka ummadda muslimiinta meel kasta haday joogaan dadweynaha soomaaliyeed halkan waxaan ka salaamayaa telefishinka madaxa bannaan ee Star TV iyo cabdiraxmaan axmed ilisar baan ka salaamayaa waxaan kaloo salaamayaa ummaddii ciiday ummaddii soo soontay salaada iyo soontii iyo sakadan soo allah inaga aqbalo aygu aad shukur cabdalla jaac waxaan islaamayaa ummadda waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kasta caalamka joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan waan halka ka salaamayaa waxaan leeyahay ciid mubaarak kulli caam wa antum bikhayr dhammaan ciid bismillaahir raxmaanir raxiim magacaygu waa maxamed cabdillaahi maxamed halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr ciid mubaarak baan leeyahay gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda soomaaliyeed meel walba ay joogto gaar ahaan ummadda heer soomaaliland waxaan leeyahay ciid mubaarak intii magacayga iyo muuqayga garanaysana waxaan leeyahay ciid daawadayaal halka aad naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ee Star oo idinka imanaya magaalada Ceergaab ee xarunta gobolka Sanaag maanta waa ciid wanaagsan waa maalin weyn magacayga waa Rashiid Maxamuud Cali Caaqil Rashiid Maxamuud Cali waxaan leeyahay waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliland oo dhan ilaahay caafiyo caafimaad ha siiyo nabadgelyo ilaahay assalaamu calaykum magacaygu waxa weeye Mulkheyr Farxaan Saciid halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Xamuud Siilaayo waxaan salaamayaa walaalahay waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabbahay dhammaan dadweynaha magaca Soomaaliland ku hadasha waxaan salaamayaa waxaan leeyahay ciid mubaarak kullu caam wa antum bikhayr iyo hooyaday iyo aabbahay weli waxaan ka salaamayaa saaxiibkayga Cabdiraxmaan saaxiibadayda oo dhan walaalka Cabdiraxmaan oo eeko ciid mubaarak ciid
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أمضى إسلام كمل كست جكتو عن لي عيد مبارك عيد كن عيد كذا إلى هاي بشر شبر وقاين وقرسية كل عام وأنتم بخير لا الرحمن الرحيم وحلا أي أمضى الهير سومالي لان دم أنتم أمضى مسلمين تامير كست جوجان عيد مبارك كل عام وأنتم بخير وحنا لكن هم بليه وقدر يا ولا عيد مبارك ما حوينا هتمرد السومالي لان أحمد محمد محمود سينايو يا دم أن شعب كرير سومالي لان سيدنا بتكلم هذا يقول هذا عيد ما شاء الله كل عام وأنتم مبارك عيد مبارك سلام ضد مسلم تلاهي إن ما عبد على الرحمن الحين سلام على سلام مضي أنا عبد الله سعيد على الدعاء سلام حوينا تبود سمعنا بسلام لما ودي سلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سومالي للملا للي ملا شو هو مدة إسلام كهوا سلام يا سلام كشك يا لابتك سوق داسين يا رجع بس داس الله وعافي ما لقوا عيدي وأنا بقب لقوا عيدي وأنا مك كسو دررني السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنا جو كعيدني قبل كعرجابه وعافي ما كعيدني وشرف كعيدني مدح يا صغير يا كبير يا قبله iyo rag waxaan hambalyeynaynaa caafimaad inaannu ku ciidnay iyo nabad iyo nabadgelyo waxaanu salaamaynaa madaxda reer Soomaaliland meel ay joogto aan Soomaaliland gaar ahaan waxaan salaamayaa jamhuuriyadda Soomaaliland Hargeysa walaalahay aabahay Dayib Cabdi baan salaamayaa iyo walaalkay Shabcaan Dayib Cabdi walaashay Xamda Dayib Cabdi hooda Dayib Cabdi iyo adeerada iyo dhan abtiyaashay habaryaraha ee dooyinkay waxaan leeyahay Hargeysa kul caan waantu bakhayr Allahu Rahmaan Rahim waxaan halkan ka salaamayaa muslimiinta ku ciiday taafaha adduunka dacalada adduunka dhamaantood waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan ilaahay inooga rajaynayaa ciidka ciidkiisa inuu bashbash iyo barwaaqo bay nagu gaarsiiyo ciid wanaagsan ciid mubaarak kala caanta bilkhayr ummadda islaamka meel kasta joogta waxaan leeyahay ciid wanaagsan gaar ahaan ummadda heer Soomaaliland waxaan leeyahay ciid wanaagsan ilaahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo hay nagu gaarsiiyo sidoo kale waxaan salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo murudiisa madaxweynaha ku xigeenka murudiisa dhamaan ummadda heer Soomaaliland salaamayaa ehelkayga way dhib ma laha waxaan leeyahay bulshooyinka reer Soomaaliland ciid mubaarak talabaad waxaan familygeyga aadkeygu qaaliga ah ee reer Gafaadhi waxaan leeyahay ciid mubaarak dal iyo dibad meel kasta kala joogtaan ciid mubaarak baan leeyahay walaaladayda faamigeyga habreeraha ee dooyinka intaba waxaan leeyahay ciid mubaarak bismillaah dhamaan waxaan salaamayaa ummadan halka ku wada ciinay dhamaantood waxaan leeyahay taqabbal allahu minna wa minkum saalix al-acmaal wasalaamu calaykum bismillaah raxmaan raxiim magacaygu cabdillaah maxamed maxamed waxaan halka ka salaamayaa dhammaan ummada muslimiinta meel kasta ay joogaan gaar ahaan jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan leeyahay kullu caam waanta bi khayr raxmaan raxiim halka waxaan ka salaamayaa inta maqalkayga iyo muuqayga tagaana waxaan kaloo ka salaamayaa hooyada Faadumo Maxamed Cabdi oo joogta Laascaanood waxaan kaloo salaamayaa maareeyahayga guud maareeyaha shirkadda Badar Sanaag Electric Ergaabo ahna maareeyaha guud ee shirkadda Heeko Burco Qadir Jibriil Aadan isaga iyo caruurtiisa iyo xaaskiisa Marwo Suleexo aad baan u salaamayaa waxaan kaloo salaamayaa inta maqalkayga iyo muuqayga tagaana Assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh kullu caam wa antum bikhayr dhammaan muslimiinta caalamka daafiisa ku ciidaysa waxaan leenahay Allaah ay naga aqbalo acmaasheena Ramadaan taqabbal Allaahu minna wa minkum saalix al-acmaal ciid al-mubaarak ciid al-mubaarak wa ciid mubaarak wa antum bikhayr kullu caam muslimiinta meel kasta ay joogta salaam islaamidka iyo galgacatimada ayaan u direyna muslimiinta meel kasta ay joogaan ciid mubaarak ku ciida caafimaad taqabbal Allaahu minna wa minkum soo soonay Ramadaana ina soo gaarsiiyey maalinta ciidka oo maanta ah oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo ummadda Islaamkaana meel kasta ay joogto waxaan leenahay ciid mubaarak kul caam wa antum bikhayr meel kasta joogtaan nabad ku ciida iyo barwaaqo iyo bashbash ciidaha soo socdaan Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu caafimaad qab iyo nabadgelyo ku gaarsiiyo halka waxa ka salaamay dhammaan muslimiinta oo dhan wax leh farxad ku ciida Ilaahayna ay naga aqbalo kullu caam wa antum bikhayr baan leeyahay taqabbal allahu minna wa minkum saalix al-acmaal dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa gobolka Sanaa ama degmada Ceergaabo weliba waxaan kula dardaarmayaa diiwaangelinta hadda inoo soo socotana in dhammaan la isdiiwaangeliyo oo dad iyo rag iyo dumar baan isdiiwaangelino si aan ula tartano gobollada kale bismillaahi raxmaan raxiim magacaygu waa Ismaaciil Faarax Ismaaciil anigoo ka faa'iidaysanaya jaaniska salaamaha ciidda waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan caamu islaam waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr khaasatan
dadka ku dhaqan jamhuuriyadda Soomaaliya waxa la ilaahay ciidka ciideeda hanu gaarsiyo bashfashiyo barwaaqo iyo caafimaad qab. Assalaamu alaykum waxaan salaamayaa maanta ciid mubaarak horta ummada Soomaaliyeed iyo ummada muslimka oo dhan iyo ummada Soomaaliland ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaan salaamayaa gobolka Sanaag dhammaan shacabka Soomaaliland madaxweynaha madaxweyne ku xigeenka marwooyinkooda dhammaan shaqaale weynaha oo dhan dadka oo dhan waxaan salaamayaa leeyahay ciid mubaarak وأنتم بخير إلى هاي السنة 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 تستخدم هل هو جالس يعرف ما تقب يعمل دار لما أنا وح سلام يا مسلك أدوك أردن لا الرحمن الرحيم عيد مبارك عيد مبارك لما وح سلام يا ومدى إسلام كه لما ومدى غير سومالان يا مدى إسلام كبا تقبل الله منا ومنكم من أعمال الصالحات عيد مبارك عيد مبارك السلام يا لما ومدى مسلك هامل كستي شوكتو عن الله عيد مبارك waxaan kaloo aan aad u salaamayaa dhammaan family-geyga meel kasta ugu wada jooga waxaan kaloo aad isleeyahay u salaam runtii asxaabteyda iyaguna ku sugan magaalada Hargeysa waxaan leeyahay ciid mubaarak ilaahay maalinta maalinteeda ay nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo waxaan leeyahay ilaahay ay nagu simo nabadgelyada aynu haysano ilaahay ay nagu simo nimcada aynu ku sugannahay dhammaan ummada reer Soomaaliland waxaan leeyahay kullu caam wa antum bil khair ciidka ciidkiisa ilaahay nabadgelyo bashbashiyo barwaaqo ilaahay noo geeyo damaan ummada reer Soomaaliland shacab weynaha reer Soomaaliland meel kale isla joogan xallahay kullu caam wa antum bil khair aad baan idin salaamay maxaa raxiim magacaygu waa maxamed abdullahi xasan waxaan leeyahay ummada muslimiinta ay ciid mubaarak ciid mubaarak ciidan ciidiisa ilaahay bashbashi barwaaqo ah inuu gaarsiiyo ummada muslimiinta waan salaamayaa family-geyga iyo qoyskayga walaaladina waan salaamayaa maxamed raxiim magacaygu waa maxamed abdullahi maxamed ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan muslimiinta meel kasta joogan gaar ahaan muslimiinta reer Soomaaliland gaar ahaan reer Sanaag sidoo kale waxaan hambalyo u direynaa dhammaan dhalinyarada gobolka Sanaag oo dhan waxaan leenahay ciid mubaarak kullu caam wa antum bikhayr taqabbal allah minkum saalixul acmaal ciid mubaarak dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa muslimiinta ku nool daafaha dunida gaar ahaan dadka Soomaaliland baan salaamayaa waxaan leeyahay ciid mubaarak taqabbalna minna wa minkum saalixul acmaal عيد ونكسن عيد ونكسن عليكم ورحمة الله وبركاته دم ما وحنا سلام إنه مدة إسلام كامل كستي كعيدي عيد مبارك وأنتم خير وان وان عيد نسي ونكسن ما نعيد نبت قليا ما إن شاء الله سمال لنا هن ولا تو وحنا عيد مبارك هلا وحنا سلام يا دم ما المسي عذاب أو شوق برا يا والله شيء سي على سوشيال ميديا كان هو يدي فاضل مع القاسين دم ما نمد غير سمال لنا مرسي شوق وحنا عيد مبارك بسم الله الرحمن الرحيم كل عام وأنتم بالخير هاد بانو فرح سنة عيد كان هذي لهين نقص مي annagoo dhammaysanay ramadaan ilaahay anaga aqbalo muslimiintana ka aqbalo muslimiinta wixii aan nabadgelyo ku ciiday ilaahay nabadgelyo ha siiyo gaar ahaan muslimiinta dagaaladu haystaan baan uga ducaynaynaa halka ilaahay inuu nabadgelyo ku soo celiyo amni iyo ammaan ilaahayn waxaan ugu mahadnaqaynaa nabadgelyada aan anagu maanta ku ciidnay ummadda oo dhan waxaan ugu baaqaynaa gobolka Sanaag hooyadii dalka Soomaalilayna waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyada in la adkeeyo iyo ciid mubaarak sidaanu gacmaha isu haysano in meel walba isu qabsato kullu caam wa antum bil khayr dhammaan muslimiinta meel kasta ay ku nool yihiin waxaanu leenahay kullu caam wa antum bil khayr caafiya ciidal caafiya ku ciida waxalaale wixii bukana ilaahay caafimaad ha siiyo wixii dhibana ilaahay dhibta ha ka saaro wixii maxay baahi qabana ilaahay baahida ha ka saaro waxaan salaamayaa meel kasta ay joogaan ummadda muslimiinta waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu intaa ka bacdi waxaan salaamayaa dadka soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba gaar ahaan waxaan sii salaamayaa dadka somalilan ilaahay waxaan uga baryayaa rabadaan rabadaan sida inay barwaaqo iyo nabadgelyo ay ku gaadhaan dadka muslimiinta meel kastay joogaanba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wa salaam marka hore waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogaan gaar ahaan dadka reer soomaalilan waxaa leeyahay ku ciida ciidan ciideeda ciidal caafiya ilaahay hal la is saamaxo waxaan leeyahay nabadana hal la ilaaliyo walaalnimadan hal la ilaaliyo cibaadadana hal la sii wado qof kasta waxaan leenahay kullu caam wa antum bil khayr bismillaahi raxmaan raxiim maanta waa maalin farxadeed waa maalinta ay wadaagaan ummadda islaamka ee dunida adduunka oo dhan ku nool halkan dhammaan ehelkayga asxaabtayda shacabka inta waxaan ugu darayaa salaam qiimo badan dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan caalamka daafeeda waxaa kaloo aan salaamayaa dhammaan dadweynaha reer Soomaaliland meel kasta ay joogaan gaar ahaan waxaan salaamayaa dadweynaha gobolka Sanaag magaalada madaxda caasimadda Hargeysa waxaan si gaar ah u salaamayaa xaaskayga iyo carruurtayda oo ku nool magaalada Hargeysa waxaan leeyahay ciid mubaarak kullu caam wa antum bikhayr waxaan ka salaamayaa hooyaday iyo aabahay
يا والله ملكس تشوغان وحنا عيد مبارك كل عام وانتم بخير خاصه حلقه معك سلام يا مدحوينه جمهوريه سومالان دوميا برلمانك عبد الرحمن عيرو يقدميا حسبي كل ميه وسلام عليكم ورحمه الله وبركاته دمان وحنا حلقه سلام يا امه الاسلامك ملكس تشوغان كارها وحنا سلام يا امه الصوماليه ملكس تشوغان وحنا كل عام وانتم بخير وحنا كلو سيغار او اد يا بدن ان سلام يا ستار تي في وحن هلك كسلام يا دما وحي مسلمين ما انت عيدي كل عام وانت بخير يا وحي اهلية ديدا اجر دلك دافيه سيو دبدي سبا يا وحي مقع عيقا يا موقع عيقا يا ما يو مقع عيقا بقرن ايا ايا وحن كسلام يا سلامة اسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هلك ما وحن كسلام يا دما ومد السلامة قرهان سومالان وحن هذا السلام يا بحنا شمرود السومالان مرودي سا يا عيدا مدقرنكا يا سودوك راح السلام يا قدوميها برلمانكا يا سودوك اللي قدوميها حسبي كل مقاعد أحمد سعيد أحمد هلك وحنك السلام يا دمان ومد مسلمين تاع ملك ستيت شوغان وحنك هلك السلام يا فاميلي كيغا ملك ستيت شوغان أصحاب تيدا مي فريندز آت كيغو قاليغا وحن هلك السلام يا دمان ومد مسلمين تاع غارهان سوماليدا وحن لاهي عيد مبارك كل عام وانتم بخير وحنك هلك وقدر يا باق نبديت بيلاها اسكو ديليا كوفرتا سول وحن لاهي ولا عليا وبلي خير كالجو ترى شو تي علادة نبضك بدشة نبض عيادن تجو ترى وحن كل ده دوينا جو باقي عينا قاتان كارك ديوان جرينتا ويسقونه كارك عضين تو كار مهمة وحدا وضيع لنتاشي نوجو صور دمادي برمامش كاني إل سريع ستار وان دور كان كسو قادناي سيدي مقالة عير قبل لوجا عيد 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 الفطرقة وحنا برمامش كاني دين لسعودتين ياني جوا عبد الرحمن أحمد إل سر تاني يين تام برمامش كان مدلا مدا كل مدون ناني جاي بهذا التلفزيون كعالم جاي ستار وحنا دين كجت جينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عيد مبارك كل عام وانتم بخير عيد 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 عشيري درس ونقبه عيد العافية عيد مبارك عيد ونقسن كعيدة وعيد عيد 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 عشيري درس ونقبه عيد العافية عيد مبارك عيد ونقسن كعيدة dhamaan suuqyada amira wayno isii idaman to kale arurteene eroluhu dhamaan suuqyada amira wayno isii waayde ciida ciida ashiri yadaris walalba ilu afiya id mubarak عيد ونقسن كعيدة